dadka meesha isugu imaada maanta annagoo ah beeshii samowdalada idin yeedhanay beesha sinwaq waxaa idinku yeedhanay kulley hadalka maruftiisa waa maqasheen waxaad ogtiin nima sheegnaa un wey marka dayax baan naga tegay xidig baan idin wadnaa marka inigoo waraal e xabaal buddiga la-aan ma qodanto marka sidaasaan idinku yeedhanay waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo annagoo mas-uuliyiintii odayaasha annagii beesha geedkii samowdal culummadii hooyooyinkii dhalliintii shalay mutafaq aan ku soo qaadnay cabdulqaadir maxamed yuusuf xaaji marka intaasan maan rabnaa muwaafaqadaasaan ku soo qaadnay ee si walaaltinimo ee ohelnimo ee oo dhalinyanimo ah aan idinku baryahayna aana idinku soo gudbinhaynaa mutafaq ay naga ta annaga beesha samowdal haddaan nahay beesha sinwaq walaalayaal waxaan rabnaa inaad ninkaa nala qaadiin dayax baan naga tegay xidig baan idin keensannay waxaana rabnaa magaca unuu jiro ninkaa aabaha annaga oo tegay anna kelix muu naga tegin soomaali weyn muslim gaal iyo islaamba oo dhan kenya oo dhan baa u weyneysay marka waxaan rabnaa meesha magaca unuu weli noolaado wiilkiisa oo yaraan keenay intaasan baan rabnaa inaan idin soo gudbino mutafaq aanan ka nahay inaad nagu qaadiin uu an apos naga noqdo anbaan idiin soo gudbinaynaa waanad ku mahadsantihiin waxaa la dhahay talamuga ha jiro waxaan leenahay talamuga ha jiro si wanaagsan oo nin kastaba ugu qanacsan yahu sidaas ha ku jiro insha allahu waa salaamantihiin ragga aris duqiyadoo dhan beryaha waa isqoranaya waa isoday ka saynay weliba anay ahaan duqiyi yar culsaa fadhidaa subaxan sidii horaan ma sii subin kari dadkii garanaya bay garanayaan magaalada waa isla joognaaye dadka samoodalka maanta caawada ku yirtay sheekadiina waa sii ogna inaad un na sugayseen annaga waxaan sugaynaa reer xaaji yuusuf inigana samoodal maa sugayseen maa inay xaajo kale oo sii jirto baryadiila sii baraya ma sii jirtoba fariintiina inigooba nala hadlin ayna soo gaartay inaaba diyaar sii aadaan ood lahaadaan ma isla hadasheen annagana aan lahayn wax yar ukaadiya meesha hase ay sii jirtaa marka annaga abaalkaasaan niisii hayniba ruux adoo baryeen kusii dareensiiyo haddaa ii imaato saasaan kusii yeeli doon waa isku dhex noolleeleen dareenkaasaa idinka sii haynay ninkan cabdulla taas waa taas waa middii oon iskugu yeeranay warkiina waaba sii haynaa anaa kuma sii noqonay ninkan cabdulla horta ma yaro aabbihiis magta waxaa lihi jiray aboolibax ninka tababaran uu duqan tababaranna waaba ninkan hadduu ay dad tababaran yaho dadka tababaran waa cabdul iyo duqamadooy la dhahaa iyo aada dhinacaas laki kasaya kasaya dad qaasoo tababaranaa jiraan tababarka ugay ninkan cabdulla wata meelo badan oo shalay wuxuu noo sheegay anata ima sii ogeyni siyaasadda wuxuu dhahay albaabka dambuu kasaya hadda middii banaankana wuu imaaday marka ninkan wuu yaryay iyo sheekadaa siyaasad yari maba jirto mugti adaabad gasho ruuxii dadka u weyn aniga of maroora xaajo isla gelina waaba iska noocaas marka ninkan wax badan uu la soo kulmay oo howlo badan uu soo arkay marka waa mahadsan tihiin sheekadii jirta waxaa waaye ninkan waaba isku wada ogolnay keligiis muu iska ahaado marka annaga dhinacayna wax kasoo baxa male hadda dibid gabana wuxuu noo joojinaya waxaa waaye bir siyaasi inay waxba jirin inaan confirm garayno waxaan dhihi lahaa nin baa noolo keenay ninka noolo keena waa ina yuusuf xaaji ninkaas waan qaadnay inuu wax imaanayo anaga ma garanayno laakiin ninkan ee noo keenay maanta qoyska samoodal waa cabdul arrinta intaa ku ekaato wax baa la sheegayaa iyo wax baa soo bixi doonaa iyo waxa waa hadalbadni waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka meesha fadhiyo oo talamuge maanta horta samoodal waa walaalka annaga wax badan bayna dhisan 57 sanayn dhisan annaga dacwadaqni mise sii baa qadaannay yaa laga dhigin waxaan asxaab u samaynayno waa waajib waalimadu waxaa waaye maanta aan ku siiyo berina marka ana waxaan malaynayo maanta waxaa la dhahay ilaawa inaa imata waxaan dhahay maanta shaqaan leeyahay nairobi safiya la soo hoosay waxaan islahaa beesha maanta shuub waxay wadataa wagafalnimo cabdul hadduu yahay waa arrin sahlan inaan ka hadalno oon ka fadhiisano ma ahayn waxaa wax ka weyn baa nagu leedihiin waxaan la leeyahay tukaan igu wadna ma jirto inigaana wadeen saan noo wadeen noo wada waalimada anaga diyaar baa unay wax alla waxaa rabteenna waa nii dhigaynaa wax alla waxaa rabteen haddaannahay sinwaq anaga afkiyaan ku hadlayaa waxaa kaloon sheegiyay duqyadu waxay dhaheen ballan baan qaadnay dhibkan waxaa weeye odayaashaana waxaa rabaa ballanta sidaa u qaadnay inay ahaato
dad islaam baan been yahay shay ilaahay aan ka cabsano ballan baan qaadne si waxaan loo imaaday samoodal haddaan si waqnahay waan qaadne wiilka ma qaadne samaan qaad meenaga damaas annaga hadaan nahay si waxaan laga rabaa dhinacaana inuu qofka iimaanin dhinacaana inuu qofka iimaanin marka annaga waxaan ku ballan qaadayna haddii ilaahay meedhi madaxda aan nahay meesha waxaan fadhiyaa mashruuc aadan bare majority leader haddii waxa la sheegay Raila iyo Uhuru nin walbana gaal buu wataa ani waxaan wataa nin la dhahayo Gideon Moi aadan bar wuxuu wataa Ruto taa markii la gaaraan ka hadlayna hadda lama gaarin marka ani waxaan dhilaa waxa waaye maanta meeshaan u fadhino waxa waaye Cabdul talamuga daan nahay Cabdul ma qaadne amse maana qaadin maan qaadne amse maana qaadin بس خويا ما تشاتش من ماليزيا هيز اكسلنسي ديبيتي جوفرنر ان نسمى يا كومبا سي سي كما اوغادن كوتوكا غاريزا كاونتي تومكوباليانا نا تومسما كو لغه موجا تومكوبالي عبدول ايندلي كازي اموزي عبدول اتا ايندلي كازي اموزي نا سي سي توكو كو بي بي اي تشيمان ويتو الكوين يوسف حاجي مرهم kama yusuf haja amesoma bbi sisi tutaka kusoma tena kwa haya machache ningesema abdul ndugu yangu karibu hapa ni kwako nyumbani na sisi tumekubaliana kama waheshimiwa kutoka gereza county tuko nyuma yako na uendelee ile kazi mzee alianza leta watu pamoja usiogope uko nyumbani tuko nyuma yako usiku na mchana na tutafanya kazi na Uhuru Kenyatta ambaye amekalia kiti vile mzee alikuwa anafanya na Uhuru Kenyatta. Kwa haya machache ile imebaki sasa ni referendum. Haji alikuwa chairman ya BBI. Tulipitisha BBI kwa county assembly ya Garissa. Nataka wakaaji wa Garissa county pia wapitishe referendum. Na ningeomba rais Uhuru Kenyatta tupate constituency nyingine ijara ndio tukumbuke mzee. Asante sana kwa haya machache. Nika waxaanu arkaa anigu talamogob isku waday inuu asaga ah. وأركتذا إذا روانا حقيقة أذير كان أقول أها عد إذل أو أساق أو كده شيء بأسكوة دي فاروقتان كي سأونا فاروقين وكمرو قيسا وحاجر الشرع الإسلام كوحو قري المها أذي أرض شيء وناق أبيه وكفى إذيسته صلاحية الآباء تفيد الأبناء عرورتا كفا إذيستان الله سبحانه وتعالى وامدك أوليها قصدك مسجد إيران أي وأمل جدار فكان لغلامين يتيمين روح آية ضيقان خضر كالكو دربي قدمي ولسهي وحجر ما يشح ولا كجران لبع لغو أقومه لبع أبي آبهنا ووناك سنان كان أبوهما صالحا مانتا ليا مالها دوقا وحي أوسو سوبي عرورتي سينا كريسا موضا الأدايان وكفا إذا يستان وأرين آدي آد أقيم بضان وانا إنوغو محد علينينا وانا سوبيني وطلب كي أتسو جودي سين ري أباهيو awla idinko idan soo joodinin bu horan ka sii baaraan dagayba oo ay tahay cidda ree aabahay ree sama wadal waxay la imaadaan waana ogeyn arurtii duqo u dhalay mid ka mid in lala imaan doono dadka u hormaraya ee madaxa ka noqon doono inuu cidda awda ay noqoto diyaar baan u nahay علماء هي عامة هي تلين يرى هي قبلة وح بسكو خلاف سن ملح خاصة أنا قاعد أن كده شيء ما لدها كاش سكول بوكاد يسوي سكدري ولي هذا الله مفرين هرم بي بوكا جورا سو وايل أو ولي بجيرن هرم بي بوكا جورا جلاسيه أول سيارة أم بعد تاجن وحرم لي كل الله كل كلا فرايا سكول كأنا كقرنا محمد يوسف حاج لكن وللأسف هرتيد بنا جيريودي
ماشنا وحان جعلها إن شاء الله تعالى أكفرينا ويلكا يري أن الله يقولك إلهي نوسو قريو إنو نو ماشا كسيوال وحي أبيه أومال دقاي إنو سيوال وحان كعو صنايا مرحلة تلمقو مرحلة تلمقو مرحلة عوضاقو وإنبيهن ولا لها يفريان إكمديهين أهنتا أقول تذا خيرنا الله هذا السيو ugaasiinta boqoriinta suldaaminta oo odayada sharafta leh culumada hooyoyinka salaam aleekum aniga arintayda aad iyo aad u gaaban tahay wayna yartahay waxaan rabaa fursadan qaaliga inaan qaato horta ilaahay aziiska ku mahad celiyo marka ilaahay aziiska ku mahad celiyo inaan tolkayga walaalahayga sharafta badan oo siin waaq aad iyo aad ba u mahadsantiin aadi aad baa u mahadsantiin waan ku faraxsanahay waxaan ka filay baan ka helay siin waaqow tii aan ka filayeen ka helay waad mahadsantahay siin waaqow boqolkiiba boqol waa mahadsantahay aniga qisadoo kaliya baan sheegi aniga markaan korayay qabiil ma aqaanin habeenkii xuseen macalin la anaawsgareey wasiir loo anaawsgareey ilma yaro iskuulley baan ahaa habeenkii baan kabala-aan baan ordaynay magaalada waxaan ordnay ila ma waxaan tagnay maarata round about ka mandela shop meesha habeenimo ciyaar ku qabsanay odayadan oo imaadan waxay dhahayn ciyaarta beri salaadii la ciyaaray orda galbada sideena lagu weeriyay marka qof gaarisa ku soo karo oo gaarisa abaanay wadani baan nahay oo reer gaarisa marka aad baa inuu ku mahadinayna siin waa qow boqolkiiba boqol waa inuu mahadinayna walaalaheen baa tihiin waa sharaf badan tihiin meel aan ku kala dhaqaaqnay ma laha hoo iyo isii hiili hoo baan isku leenahay waana siiseen waa noo hiiliseen garab baa noo heedeen annakana meel la maalin inay kama dhaqaaqeen garab iyo walaal baa inay heen